soo dhawaada saaxiibayaal halkani waa channelkeeni Hufana Technology maanta waxaynu isla arki doonaa cashar ku saabsan ChatGPT iyo siyaabaha aad ugu isticmaali kartid wadanka gudihiisa haddaba muddo sanado ayaa ka soo wareegtay waqtigii ay shirkadda OpenAI ay soo gelisay hawada ChatGPT oo ummadda wax badan u fududeeyay sida inay ku qortaan assignmentyada iyo wixii la mid ah amaba inay businesskooda ay ku manage karayaan oo wixii qoraalada ay waqti ka qaadan lahaa isagu uu curiyo daba aaladan artificial ayaa noqotay aaladda ugu saameynta badan taas oo wax walba oo aad rabtid ku curinaysa amaba ku ikhtiraacaysa sida inaad qoratid assignmentyada dokumentiyada gaarka ku ah sidoo kale xitaa haddaad koorsooyin aad diyaarinaysid aad habka qoraalka ay kaa saxayo amaba Englishta qaybaheeda kala duwan uu kaa saxayo ChatGPT sidoo kale waxyaalaha uu ChatGPT ka caawinayo waxaa ka mid ah qaybta translator-ka oo aynu isla arki doono siyaabaha aad u turjuman kartid luqadda hooyo iyo inta luqadood ee loo baneeyay ChatGPT inay ku turjunto haddaba ugu horeyn maanta waxaynu isla arki doonaa ChatGPT iyo sida yara fudud ee aad u samaysan kartid sidoo kale waxaynu isla arki doonaa inta luqadood ee ChatGPT loo baneeyay inaad ku turjumatid ama translator aad u qaadatid daba ugu horeyn soo dhawow channelku waa channelkaagi noo subscribe garee sidoo kalena asxaabtaada la wadaag ugu horeyn daawadayaal haddii aad rabtid inaad ChatGPT aad isticmaashid waxaad ku qori kartaa qaybta Chrome-kaaga ayaad ku qori kartaa ChatGPT amaba waxaad la soo degi kartaa programka yar ayaad la soo degi kartaa programkan ayaad markaad sidaas ula soo degtid waxaa kuu soo bixi doona qaybahan kala duwan ayaa kuu soo bixi doona marka waxaynu ugula talin lahaa inaad qaybta Gmail-kaaga kaliya aad ku furatid si uu kugu fududaado marka waxaynu ku dhufan doonaa qaybtan sare kadib markaynu ku dhufanno qaybtan sare ayaynu isla arki doonaa siyaabaha aynu u samaysan karno marka waxaan dooranayaa Gmail-kayga markaan sidaas aan u doorto waxaa ii soo bixi doonta oo aan ku qori doonaa magaca aan u bixisanayo programka ama ChatGPT magaca aan ku qoranayo ayaan halkan gelinaya intaas markaan ku qoro waxaan gelinayaa sidoo kale dhalashada ayaan gelinayaa marka waqtiga aan cayinto waqti markaan sidaas kale aan u cayinto ayaan sidoo kale gelinayaa telephone numberkayga ayaan gelin doonaa telephone numberkayga markaan sidaas kale aan u geliyo telephone numberkaygii ayaan imikana aan geliyay markaa waa wareegi doonaa waynu isla arki doonaa sida iyo waxa uu inoo soo saaro waxaad u jeedaa inuu inoo soo saaray inaynu farfegarayno inaynu human nahay kabacdi waxaan taaban doonaa qaybtan ay ku qoran tahay begin principle markaa waa sawiraan yar ayaad isku beegi doontaa sawiraantaas waxaad ku beegi doontaa halka ay fartaasi amaba halka lagu tilmaamay ayaa sawirkana aad u jeedin doontaa sidaas markaynu niraahno aynu leenahay submit and then tan kalena sidaas kale ayaynu leenahay kabacdina waxaan leenahay submit sidoo kale waxaynu iyadana aynu sheegi doonaa ama sawirka saddexaad ayaynu isagana aynu hagaajin doonaa sidaas markaynu ugu guuleysano waxay noo soo bixi doonaa verify numberka lagu cadeynayo ayaa inoo soo bixi doona marka waxa ay noo soo dhici doona code ayaa inoo soo dhici doona codekaas ayaynu hadduu aadlaydmo aynu gelin doonaa markaynu sidan aynu gelino waxa uu inoo dhammaystiray amaba aynu buubuuxinay OpenAI ayaynu buubuuxinay amaba ChatGPT ayaynu hadda sidaas ku isticmaali karnaa haddaba markaa intaas haddaynu ka soo noqono ChatGPT markaad joogtid waxaad arki doontaa amaba aad halkan ayaad ka weydiin doontaa ani su'aal kasta oo aad rabtid tusaale ahaan waxaan weydiinayaa inuu ii qoro chorus yar oo kooban ama iiga diyaariyo
network ayaan rabaa. Marka waxaan qori doonaa ama waan weydiin doonaa kooraskaas yar ee aan rabo inaad ii qortid ama aan doonayo ayaan leeyahay ii qor. Marka waxaan leeyahay marka sidan ayaan u weydiin doonaa hadduu aan leeyno. Tusaale waxaan leeyahay prepare chorus network ayaan leeyahay. kadib waxaa ujeedaa oo uu yiri amaba ii qoray title-ka ayuu ugu horeysay. Tusaale ahaan introduction to networking ayuu yiri. Kabacdi waxa uu ii qoray modelkii koobaad oo ku saabsanaa oo ka kooban 40 qaybood ka kooban. Sidoo kale wuxuu igu xigsiiyay modelka labaad oo ka kooban isna 4 qaybood. Marka kooraskan amaba casharka aan rabo inaan diyaariyo sidan ayuu igu qoraya. Marka ChatGPT waxaad weydiin kartaa ani su'aal kasta oo aad rabtid ayaad weydiin kartaa. Sidoo kale assignment kasta oo aad rabtid inuu kuu diyaariyo ayaad weydiisan kartaa. Haddaba ChatGPT waxaan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iideen siyaabaha wax looga baadho ama siyaabaha loo sameysto ee aad u sameysan kartid ChatGPT oo aad u isticmaali kartid waddanka gudihiisa. Haddaba haddii uu casharkani ku anfacay fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysid sidoo kale asxaabtaadana la wadaagtid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.